barasaabka gobolka Sool Cabdikariin Aadan Haaji Diiriye ayaa shir la yeeshay hay'adaha kala duwan ee ka hawlgala gobolka kaasoo daaranaya xaaladda abaareed ee ka jirta gobolka iyo guud ahaan deegaanada hoos yimaada gobolka Sool. Maanta runtii waxyaalaha ugu badan ee aan ka wada hadalnay waxaa ka mid ahaa xaaladda abaaraha ee gobolka ka jirta iyo sidii hay'aduhu ay waxqabadkoodu u noqon lahaa mid nidaamsan oo ka turjumaya baahida deegaanka ka jirta, isla markaana maxaa la yidhaahday aanay noqon in hal deegaan oo keliya ay maxaa la yidhaahday ay ku dhaco ama waxqabadku barasaabka. Waan uga mahadcelinaynaa runtii hoggaamintaas uu muujiyey inuu nagala shaqeeyo. Ujeedooyinka runtii shirkan waxa ugu weyn u yahay waxa weeyaan in xogta lagu wadaago hay-ad waliba wixii ay hayso maamulka gobolka ay maxaa la yidhaahdayay u gudbiso, isla markaana maamulka gobolkuna ay hoggaamintii iyo nidaamintii iyaguna u yeeshaan. Waxyaalaha kale runtii dee shirkan ujeedooyinkiisu uu daaran yahay waxa weeyaan in la xuso ama la isla eego baahiyaha gobolka jira, taasna shirka maanta waxa weeyaan si fiican ayaan uga wada hadalnay. Sidoo kale shirku markii wuxuu ku soo gabagabay in hay-ad waliba wixii ay qabatay ama uga qorshaysnaa baahiyaha gobolka ka taagan ay la wadaagtay, isla markaana waxa la isla qaatay kulanka dambe intaanu dhicin waxyaalaha ay tahay hay-aduhu inay qabtaan maamulkuna ku dabageli doono. Taasna waxaan jeclahay maamulka gobolka inaan uga mahadceliyo. Anaguna runtii diyaar baanu nahay, annagoo oo ka wakiila UN OCHA oo runtii lixda gobolba ka qabata maxaa la shirarka noocan oo kale ah. Bismillah, waxaan u malaynayaa hadal badan ima harin ka hor warkaa la isla wadaago si markaa meetingkan dambe loo sheer gareeyo ficilka la qabanayo. Markastaba waxaan ku taagnahay kolay anigu xaalad degdega unba loo baahan yahay qolyihiina doona risku in aad ficil degdega la timaadaan. Dowladda barasaabka ayna ka wakiila, laakiin xagga hay-adaha dabacanana higa naqata waxse waxaad moodaa in fari ku gudan tahay oo ayan weli ayan respond degdega ayan qaadin. Waa sababta kaliftay maanta in laysku kinyoodo halka aad timaadaan, xaaladda aad nala wadaagtaan, naga wargeysaan. Anagu halkanaan joognaa, xagga umaan soo fiirino. Shirkani waa shirkii laba biloodla ahaa ee hay-adaha gobolku isugu iman jireen. Dhammaantoodba sida quruxda badan ay u soo ajiibeen shirka oo ah markii labaad aynu isugu nimaadno. Muhiimadda shirkana wuxuu daaraa un isxog wareysi oo mar kasta uu yahay wixii soo kordhay in layska wareysto, wixii hore ee la qabtayna laysweydaarsado. Mas-uuliyadda dhigaysaa in isdabagalka iyo wadatashigu in meel lagu gaadho. Hay-aduhuna waa ku mahadsan yihiin, waa intaasoo laga sii badiyo uun. Muhiimadduna ay tahay ay ka duwan tahay waqtiyadii kale oo xaalad abaareed oo waqtigii aynu fili jirnay kasoo hormartay ay nagu soo beegantay. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa ilaahay raxmaad inoo shubo. Haddana in dadaalkeeda la sameeyo hay-aduhu marka ay soo gaadhaan baahiyaadka loo soo gudbiyey ama xogaha aynu isweydaarsanay in la dadaalo ummadeenna inaynu sida aynu waxula qaban lahayn. Ha ka biqina nabadgelyo darra kama jirto gobolka, nabadgelyaa ka jirta khaasatan hay-adahan u sheegaya idinkoo raalliya. Waxa weeyaan gobolku waa nabadgelyo,
meel kastana waa tegi kartaan, goob kastana waa geyn kartaan, waana ku qaybin kartaa haday biyo noqoto, haday raashin noqoto, haday caafimaad noqoto, haday wax kasto aad u baahan tihiin inaad geysaan degmooyinka gobolka Sool. Waxa weeyaan diyaar baan u nahay inaan u jigeyno idinkoo aan baqdinidu ku jirin oo ku tagi doona idinkoo oo sharaf iyo qiimo leh dadkiina iyo dadkiin ee dalkiinana u adeegaya una geyn doona wixii aad u sideen la idinku soo dhiibay si aad ugu soo qaybsan. Waxaan idinku codsanayaa inaad idinkuna gaarsiisaan hay'adaha caalamiga ah ee aad u joogtaan ama talaysaan inaan gobolka Sool ka jirin nabadgelyo daro. Aad gaarsiisaan, waayo gobolka Sool hay'aduhu waxay ay ka aaminsan yihiin inay jirto nabadgelyo daro, sidaasaa dadkii masaakiinta ah ee u baahnaana uga qatan yihiin in loo gaadhsiiyo wixii loogu baahiya ay u qabeen. Aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa madaxda kala duwan ee hadday tahay hay-adaha, hadday tahay sidooyaasha, hadday tahay gudoomiyaha gobolka, bahda saxaafadda oo gobolka si wanaagsan ula shaqeysa. Iyagana aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa sida quruxda badan ay u tabiyaan wararka gobolka iyo dhammaanba wax kasta oo ka soo kordha gobolka. Khadnuuriyad Telefishanka Caalamiga CBA Lascaanood.